marka hore inaan hubiyo oo magacaygu siduu u qoran yahay sax maaha. Yuusuf Cabdulle ayaa qoran, anigana Yuusuf Cabdulle ma yidhaahdo. Aniga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cismaan. Waxaa kaloo meesha ka maqnayd naanaystaydi, qofkooda jir naanaystu caan ku yahay, magacyada kale waa la iska raacay oo dadku waa. Marka waxa iga noqotay bal horta inaan hubiyo inuu qofku aniga yahay iyo inaanu ahay. Dabeedna xalay waxaan la hadlay niman xamar jooga oo akademiga cilmiga fanka iyo sugaanta la yahdo, wasaan filaya guddidana aseegtana ay hoos tagayso. Nimankaasaan la hadlay waxaan ku yidhi warwarka soo baxay horta qofku maaniga hadduu yahay see wax u jiraa. Waxay siiyeen nimankaasi war ka duwan, horta waxay waa adiga kaas waa qodob, laakiin waxay siiyeen war ka duwan kan dadku hayay ama sidaan Facebook loogu faalaynayay war ka duwan. Kow waxay dhahaan laba warqadood baa horta soo baxay, laba warqadood ayaa soo baxay, laba kooxood baa ku kala qoran. Kooxu waa 19 waxa la yidhaahdaa afyaqaano, waa guddida rasmiga ah ee akademiga ee af Soomaaliga. Kooxna waxa la yidhaahdaa xeel dheerayaal, saad sheegtay, waa ilaa 5 nin baa qoraa, mala ilaa 2 nin oo kalena waa ka maqnaayeen. Anigu kooxdaasaan ku jiraa. Kooxdaas waxaan u qaadanay bay yidhaahdeen guddida kaba mid ahaa kooxdaas. Laakiin xeel dheerayaal markaa nidhi waxa weeye dad aqoon u leh dhaqanka yaafka oo marka aan eego u noqon kara af Soomaaliga waxa la yiraahdaa mustanbeed akademiga u noqonaya. Yacni wixii adkaada ama ereya ha noqoto ama bugaag la qoraya ha noqoto ama deegaanada iyo lahjadaha kala duwan ha noqoto, wixii caqabada ka hor yimaada guddiga meel ay ula noqdaan. Oo tusaale ahaan haddii erey gobollada dhexe si looga yaqaano leeyahda Soomaaliland ereygaas sidee looga yaqaan? Yuusuf Shaacir baa arkay isaga joogaan weydiin. Yuusuf ereygaas aad u taqaan isaa isaa qaabkaasaanu idinka idii qaadanay buu yidhi ninkii la hadlayay. Codkiisu waa duuban yahay, waan hayaa. Wuxuu yidhi ragiinaa nin wuxuu joogaa Nairobi waa idaaja. Cabdullaahi Mansuur wuxuu degan yahay Talyaaniga. Nin leeyahdo Macaw wuxuu degan yahay Ingiriiska. Anigu Hargeysaan joogaa. Laba nin oo kale nina jigjigu joogaa nina Jabuuti. Sidaasay raggaasi u kala soocan yihiin oo u kala yihiin buu yidhi rag meelo kala duwan u jooga. Marka haddii imika waatan la fududeeyay tiknoolojiyadan iyo telefoonka iyo WhatsApp-ka iyo Zoom-ka iyo waxaasa lagu xiriir karaya. Marka waxay gudhaahdeen annagu sida aanu idii danaynaynaa idinka waa qaabka mustanbeedka ah ee wixii af Soomaaliga dhaafo intii aanu garanaynay iyo talabixinteeda anaga caawisaan. Wuxuu waliba ii raaciyay waxa suuragal ah inaydaan mushaharra qaadan. Laakiin maalinta uun laydii baahday ama shir ama wax yimaadaan aanu kharajka iyo intaa aanu ka bixinno warkaas horta ninkaasi siiyey wasiirka ay magacaabay inaanan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa. Haddii meesha laga garanayo weligay dowladda ima magacaabin, wasiirra ima magacaabin, af Soomaalina la ima magacaabi karo annagaa ka shaqaynayna. Oo maalintii u dambeysay waa anigii hambalyeynayay madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaalina loo magacaabi maayo xagga rabi baa naloo ka diray. Laakiin war hawsha ayaa maanta ka shaqayn kara hadday noqoto. Af Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Soomaaliya dhan ka dhexeeya, mid qurba jooga iyo mid dalka joogaba. Qoryaha iyo dhaqankuna xuduud ma lihiin oo Jabuuti baanu tagnay, Jigjigaanu tagnay, waa kaa. Marka arrintii haddii aanay siyaasadii ku jirin, ilaa af Soomaali tahay iyo dhaqan iyo waad adigu halkaaga jooga wixii aad naga caawin karta naga caawi. Anigu wax mushkilada umaan arag. Qodobkaas haddaan mid kale dhinac dhigo, waxaan filayaa Janisku in Soomaaliland barnaysay 10 sano u dambeeyay kulmiye wuxuu qabsaday 2010 ilaa xilliga ilaa maanta. Soomaaliland waxaanu kala hadlaynay inay samayso meelo dhaqanka iyo dadka dhaqanka ku xeel dheer isugu yimaadaano ku tashadaano, dhalinyaradu wax ku weydiiso, wixii la qorayo loo celiyo
يعني مستمرة إلا سمعيه نالك ما هو سقادين إلا إنت مركا هل كان وحي نقطة ميلان أفكا إيا دقنكا إيا تاريخ إيا قرالة إيا وحا أنا لدنيني هل كاني ويا دي لدنيني يدد كذا لدنين لها أرقي سوى اللي بدا حمر روالة تقا كان عسطة ذا تكتا علماء ذا تكتا ومدوا يسفرنت لكن هدي سمالي لأنسور ركتا أمرا إنا إن لك على حرة حمر يا هرقيسة وضيارة على حرة وضدك دورك كله يا جناس قلت جي على حرة أنا قلنا وتشوف جنات جميل لكن دقا كانوا إلا أكتر يا ذا أبوه أم بعتقي ما فنان بعتقي وجناس دي تجي يو طبقي كذي سنة وعلماء دي تجي سو كوسو محاضرين سو وكده أختار كوسو دي تجي يقول هذا محاض أفق أذوق وجود هكتاي ده حقنا لكم عليه تكاله دي هدان هل كان لا بقي ما ينام بدت خيجة دقن كيف كش قيني ولو يدي وإحنا لو يديني إما كيدين ما يبالغ دي لحالاتك شو مبالغ دي من ذا لو بيجي ده أركاس وابن الشرفة يو سكابنا حسوس طاية عن كذي ذا نمر